kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jarnaalka anfac media. Waa maalinnima sabti ah, taariikhduna waa 7/3/2020. Qodobadaad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a Faarax Macalin oo si cajiiba ciidamada Soomaaliya uga difaacay eedaynta ay Kenya u soo jeedinayso, Midowga Afrika oo warka soo saaray xisadda ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, Puntland oo sharaxaad ka bixisay shirka Garowe, iyo wararkii u dambeeyey Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya la barbar dhigay ururka Al-Shabaab, faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa nin odaya oo maanta isku dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaa wararka duhurnimo ee jarnaalka anfac media. Daawasho wanaagsan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin Dawaara ayaa ciidamada xoog ee dalka Soomaaliya ka difaacay eedaynta uga timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ah inay ku soo duuleen isla markaasina ay xadgudub ku yimaadeen qaar ka mid ah dhulka Kenya. Uhuru ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii ku yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay xadgudub ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2020, halkaasi oo ciidamo ajnabi ayaga oo jabinaya isla markaasina aan wax ixtiraama u hayna xeerarka caalamiga ayay dhaqdhaqaaqyo gardarro ka fuliyeen iyaga oo dhibaataynaya isla markaasina burburinaya hantida ay leeyihiin shacabka Kenya ee ku nool magaalada xuduudeeda Mandheere, ayuu ku yidhi madaxweyne Uhuru qoraal uu soo saaray. Kenya waxa ay hubeynaysaa hogaamiye kooxeed baxsada, kadibna waxay hogaamiye kooxeedkaasi u ogolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya kasoo weeraro Soomaaliya isagoo ku gabanaya hobyayaasha Kenya markii ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay isdifaacaan oo ay rasaas uga jawaabaan. Uhuru waxa uu ku cabanayaa in Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya, Alla hana badbaadiyo, arrintaasi aad ayaan uga xunnahay, ayuu yidhi Faarax Macalin oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Twitterka. Faarax Macalin ayaa sheegay in Kenya waxa ay samaynayso uu yahay xadgudub dheeraada isla markaasina aan loo dulqaadan karin, iyadoo nin sharciga kasoo baxsaday oo hogaamiya kooxeeda intay dalkeeda keentay doonaysa inuu halkani kaga duula Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya hadday isdifaacaanna Kenya ay odhanayso waana lagu soo duulay, arrintaasi waa arrin uguba isla markaasina dhibaato badan soo gaarsiinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Faarax Macalin. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa warka soo saaray xisadda ka dhex xaloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Moses Faranki ayaa mar kale ka hadlay xisadda xooggan ee haatan u dhaxaysa dalalka deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo maalmihii dambe cirka isku sii shareertay. Ugu horreyn, guddoomiyaha ayaa walaac ka muujiyay xaaladda ka dhex taagan labada dowladood oo ay horay isugu hayay arrimo la xidhiidha kiiska badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Moses Faranki ayaa ka dalbaday madaxda labada dal in ay isxakameeyaan isla markaasina khilaafkooda ay ku xalliyaan wada hadal iyo deganaan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi inay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Kenya lagu yaqaanay. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in ururkooda oo kaashanaya beesha caalamka ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac loona dhammayn lahaa xisadda halkaasi ka aloosan. Ugu dambeyn, waxa hoosta ka xariiqay in Midowga Afrika uu diyaar u yahay sidii la isugu keeni lahaa labada dhinac si ay u xalliyaan khilaafka ka dhexeeya. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo dagaalkii dhowaanta ka dhacay degmada Balalxawo, gaar ahaana xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, uu sii xoojiyay xisadda labada dhinac. Dhanka kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka lagu qabanayo magaalada Garowe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay shirweynaha 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Garowe ee gobolka Nugaalkaasi oo looga hadlayo ayaha maamulkaasi. Wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkaasi ay isugu imaan doonaan dhammaan saamilayda Puntland. Sidoo kale, waxa uu ka dalmaday shacabka deegaanada maamulkaasi in aysan walwal ka muujin shirka
oo lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya. Dhaban cad ayaa sidoo kale ku daray intaasi in sirweynahani oo qabanqaabadiisa laga dareemayo garow uu yahay mid waxtar u leh maamul goboleedka Puntland. Shirka ka dhacaya garowo 15-ka bishani waa mid waxtar u leh Puntland, balse aynu sugna inta uu kasoo ilaalayo, waxaana dadka ugu baaqaynaa in aysan ka walwalin. Arrintaasi ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland. Dad badani ayaa walaac ka muujinaya qabsoomidda shirkani oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah. Shirweynahani ayaa waxaa iclaamiyey madaxweyne Dani, waxa uuna ku soo aadayaa iyada oo haatana khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland uu gaaray meel sare. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland ayaa weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madobe ayaa sheegay in madaxda dowladdu ay meesha ka saareen hannaankii sharciga ahaa ee lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya, isla markaasina ay meel cidlaha qararaflaynayaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in marka hore la fiiriyo habdhaqanka dowladda federaalka uusan waxba ka duwanayn midka Al-Shabaab, isaga oo ku eedeeyey in dadka kasoo horjeeda ay ka saaraan Soomaalinimada sida uu hadalka u dhigay. Dowladda iyo Al-Shabaab waa isku mid, sababtana waa ciddii ka hor imaada fikirkooda way dileen, halka madaxda dowladda federaalku ciddii kasoo horjeesata ay dagaal ku qaadaan, ayuu yiri Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in dowladdu ay joojisay dagaal ay kula jirtay Al-Shabaab, isla markaasina ay u soo jeestay burburinta dowlad goboleedyada ka jira dalka iyada oo u adeegsanaysa lacag iyo ciidan. Axmed Madobe ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladaha Turkiga, Qatar iyo Itoobiya inay joojiyaan taageerada military ee ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxaan oran lahaa joojiya ciidanka aad tababaraysaan, ma jirto dowlad wax lagu aamini karo Qatar, waxa aan leeyahay joojiya sanduuqa lacageed ee aad bixisaan Itoobiya, waxa aan leeyahay joojiya saraakiishiina faragelinaysa arrimaha Jubbaland, ayuu yiri mar kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xiisad dagaal u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya nin oday oo barqinimadii maanta isku dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ninkani oo ah oday da'a ayaa la sheegay inuu isku dilay toreya. Dad goobjooga yaalo goobta isugu soo xoomay ayaa inoo sheegay in ninkaasi uu mindi isaga dhuftay dhuunta ama qoorta, isla markaasina uu ku geeriyooday isla goobtaasi. Lama oga sababta rasmiga ee uu isu dilay marxuumka, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu ka tuugsan jiray suuqa, isla markaasina ay la soo deristay xaalad adaga. Sidoo kale, meydkiisa ayaa lagu soo warramayaa in uu weli yaallo goobta, isla markaasina ciidamada ammaanku ay sugayaan ehelada ninkaasi si loogu wareejiyo. Suuqleyda Bakaaraha oo si aada uga naxay falkani ayaa sidoo kale hadalaya dhacdadaasi ma ahan falkani dhacda ugu ku ah gudaha caasimadda, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu isdilay nin ku jiraya xerad dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taala xaafadda Balaksi ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Maraykanka ee Afrikom ay duqeyn la beegsadeen xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeynta waxaa la sheegay inay ka dhacday deegaanka Kunyabuurow ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu sheegay warkani in lagu dilay duqeynta, inkasta oo aan la shaacin magacyadooda iyo awoodda ay ku dhex lahaayeen ururka Al-Shabaab ee duqeynta lala beegsaday. Dowladda warka ay soo saartay waxay ku sheegtay in halkaasi xero dhan oo Al-Shabaab ay deganaayeen gaadiid iyo hub iyo wax walbana uu yaalay, in duqeyn lala beegsaday halkaasi lagu burburiyey dhammaan wixii yaalay ee gaadiid iyo hub iyo agab kale ahaa. Kunyabuurow ayaa ah deegaan gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab, waxa ayna tani noqonaysaa duqeyntii saddexaad oo ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyaan muddo 10 maalmood gudahood. 28-kii bishii hore ee Febraayo, 2-kii bishan Maarso iyo 5-kii isla bishan Maarso ayay diyaaradaha Maraykanku duqeyno ka geysteen deegaankani ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
arrintani ayaa waxay noqonaysaa inay soo badanayaan weerarada iyo duqeymaha lagu hayo ururka al-shabaab, iyada oo mar walba ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay goobta la duqeynayo inay ka agdhow yihiin ayna halkaasi ku qaadaan weerar garab socda duqeyntaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu faanay dagaalkii 1977 dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa shalay xustay guushii ay ciidamadooda oo gacan ka helay dalal kale ka gaadheen Soomaaliya sannadkii 1977 ee labada waddan dhex maraya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo saaray qoraal ku aadan guusha uu sheeganaya in dalkiisu u gaadhay, ayaa sheegay in Itoobiya gudaheeda guushaasi looga yaqaano guusha Kaaramardha oo ah buur ku taalla korka magaalada Jigjiga. Si la mid ah quwadihii shisheeye ee horay u qabsaday Itoobiya, Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey khalad weyn markii uu qaatay in ay ahayd waqtigii ku habboonaa ee uu qabsan lahaa Itoobiya. Waxa uu mooday inuu naga adkaan karo oo dalkeennu uu tabar daran yahay. Waxa uu isku dhufsaday xisaab qaldan wuuna nagu soo duulay, ayuu yiri Abiy Axmed. Waxa uu awood u yeeshay inuu qabsado dhul ballaaran oo dalkeenna ka mid ah, isaga oo aan la kulmin iska caabin hase yeeshee. Dadka Itoobiya ayaa muujiyey waxa ay awoodaan marka ay sare u kacaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay iyaga oo aan tababar fiican haysanin ka adkaadeen Soomaaliya, isla markaasina mar walba ay yihiin dadka ka adag Soomaaliya. Markasta oo aan liidanno waxaanu xasuunaa cadowga dibadda, markaan xooggan nahayna waa nala xushmeeya, ayuu yiri Abiy Axmed. Waxaan hambalyaa sharaf iyo maamuus halkan uga rajaynayaa ama uga dirayaa ciidamadii Kuuba iyo Yeman ee Itoobiya iyaga oo ka garab dagaalamaya naftooda qaaliga ah u horeeya difaaca Itoobiya, geesiyaashii Itoobiya ee naftooda u horay difaaca dalkeenna, ayuu yiri Abiy Axmed. Hadalkani Abiy Axmed ayaa imanaya xilli ay aad isugu dhow yihiin iminka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo rumaysan inuu gacan ka geysan karo in Soomaaliya ay ku noqoto dalkii ay ahayd 30 sano ka hor. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin Dawaara ayaa ciidamada xoog ee dalka Soomaaliya ka difaacay eedeynta uga timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ah inay kusoo duuleen isla markaasina ay xadgudub ku yimaadeen qaar ka mid ah dhulka Kenya. Uhuru ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii ku yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay xadgudub ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2 Maarso 2020, halkaasi oo ciidamo ajnabi ayaga oo jabinaya isla markaasina aan wax ixtiraam u hayn xeerarka caalamiga ayay dhaqdhaqaaqyo gardarro ka fuliyeen iyaga oo dhibaataynaya isla markaasina burburinaya hantida ay leeyihiin shacabka Kenya ee ku nool magaalada la xuduudeeda Mandheere, ayuu ku yiri madaxweyne Uhuru qoraal uu soo saaray. Kenya waxa ay hubeynaysaa hoggaamiye kooxeed baxsada, kadibna waxay hoggaamiye kooxeedkaasi u ogolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya ka soo weeraro Soomaaliya isaga oo ku gabanaya hobiyayaasha Kenya markii ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay isdifaacaan oo ay rasaas uga jawaabaan. Uhuru waxa uu ku cabanayaa in Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya, Allahana badbaadiyo, arrintaasi aad ayaan uga xunnahay, ayuu yiri Faarax Macalin oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Twitterka. Faarax Macalin ayaa sheegay in Kenya waxa ay samaynayso uu yahay xadgudub dheeraada isla markaasina aan loo dulqaadan karin, iyadoo nin sharciga kasoo baxsaday oo hogaamiya kooxeeda intay dalkeeda keentay doonaysa inuu halkani kaga duula Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya hadday isdifaacaanna Kenya ay odhanayso waana lagu soo duulay, arrintaasi waa arrin uguba isla markaasina dhibaato badan soo gaarsiinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Faarax Macalin. Dhanka kale, Midowga Afrika ayaa warka soo saaray xisadda ka dhaxalowsan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Moses Faranki ayaa mar kale ka hadlay xisadda xooggan ee haatan u dhaxaysa dalalka deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo maalmihii dambe cirka isku sii shareertay.
ugu horeyn guddoomiyaha ayaa walaaca ka muujiyay xaaladda ka dhex taagan labada dowladood oo ay horey isugu hayaya arrimo la xidhiira kiiska badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Moses Faranke ayaa ka dalbaday madaxda labada dal in ay isxakameeyaan isla markaasina khilaafkooda ay ku xalliyaan wada hadal iyo deganaan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi inay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Kenya lagu yaqaanay. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in ururkooda oo kaashanaya beesha caalamka ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac loona dhammayn lahaa xisadda halkaasi ka aloosan. Ugu dambeyn waxaa Woosta ka xariiqay in Midowda Afrika uu diyaar u yahay sidii la isugu keeni lahaa labada dhinac si ay u xalliyaan khilaafka ka dhexeeya. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo dagaalkii dhowaanta ka dhacay degmada Balad Xawo, gaar ahaana xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, uu sii xoojiyay xisadda labada dhinac. Dhanka kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka lagu qabanayo magaalada Garowe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay shirweynaha 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Garowe ee gobolka Nugaalkaasi oo looga hadlayo ayaha maamulkaasi. Wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkaasi ay isugu imaan doonaan dhammaan saamilayda Puntland. Sidoo kale waxa uu ka dalmaday shacabka deegaanada maamulkaasi in aysan walwal ka muujin shirka oo lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya. Dhabancad ayaa sidoo kale ku daray intaasi in shirweynahani oo qabanqaabadiisa laga dareemayo Garowe uu yahay mid waxtar u leh maamul goboleedka Puntland. Shirka ka dhacaya Garowe 15-ka bishani waa mid waxtar u leh Puntland, balse aynu sugna inta uu kasoo ilaalayo, waxaana dadka ugu baaqaynaa in aysan ka walwalin arrintaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland. Dad badani ayaa walaac ka muujinaya qabsoomidda shirkani oo lagu soo aadiyay xilli xasaasi ah. Shirweynahani ayaa waxaa iclaamiyay madaxweyne Dani, waxa uuna kusoo aadayaa iyada oo haatana khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland uu gaaray meel sare.